wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Cabdullaahi Cali Xirsi Timac adee oo maanta shir jiraa ku qabtay magaalada Dhuusamareebe ee caasimadda Galmudug ayaa ka hadlay sababihii keenay inuu burburo shirkii looga hadlayay khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Waxaanu ku eedeeyay wasiir Timac adee fashilka shirkaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waxaanu wasiir Timac adee tilmaamay doorkiisu soo dhaweynta ahaa ee odaynimo uu ka qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dane shirkaasi. Wasiir Timac adee oo ka hadlaya qodobadaas iyo qodobo kale waxa uu yidhi: madaxweynuhu mar walba wixii laysta gaaro isaga hortaagnaa. Waxaa filayaa arrimaha wax ugu cus markii dambe arrinta waqooyi galbeed, gobollada waqooyi galbeed taa ugu sahlan bay ahayd marka Ruto laga hadlayo. Leedho cabdi guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar ayaa arrinta isku hayay oo culays kama jiri. Taas guddida lafteeda laislama diiday in ciddii wax ka tabanaysa la bedelo oo listigaas la dhamaystiro. Taa ugu adki waxa ahayd gobolka Gedo. Ruti madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu ku dadaalay in arinta xal loo helo oo maartay mashaakilka halka ka tagan dadka ehelka ah ee walaalaha dhex yaala la dhamaystiro. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyay in wasiirada arrimaha gudaha ee shanta dowlad goboleed ee Soomaaliyeed ee halka jooga loo diro iyagoo guddi wataan dabadna dadka ay heshiis dhex dhigaan. Madaxweynaha dowladda federaalka waqtigiisi dhamaaday waa diiday. Madaxweynuhu wuxuu isku dayay in qaab kale loo dhigo oo ah dadka daaroodka ah ee arrinta aan waxba laga saarayn in la meydho, la naqeeyo oo Puntland u badan in loo diro. Madaxweynaha dowladda federaalka taas waqtigiisi dhamaadayna arrinka lafteeda waa diiday, waana ka soo horjeestay. Wuxuu isku dayay in badan inuu ka odayeeyo arrintaas iyo madaxweynayaasha kaleba gaar ahaan qoorqoor, waana uma hadnaqanaa dhammaantood. Waxaa lase soo gaaray markii ugu dambeysay xataa markaanaan waxba qarinayn in guddoomiyaha degmada Gedo uu magacaabo Axmed Madobe madaxweyne waara saabkana ama gudoomiye gobolkana uu magaca loo daayo ciddii uu madaxweyne Farmaajo watay. Hase yeeshee hadda haddii aanu magacaabin Axmed Madobe, madaxweyne Axmed Madobe ay magacaabaan odayaasha degmada Gedo, taasina madaxweynaha ayaa laga furfuri waayey. Ujeeddo uu kulahaana ma garanayno. Waana madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo doortay in jiifadiisii uu kusoo ururo horta nasiib darro ayay ahayd. Taas ayuu shirku u buray. Xaqiiqda marka laga hadlayo waxa weeye Gedo lagama hadli. Anigu ciid ka dambeyso dowladda ka raaxaysay madaxweynahana ma garanayno. Saas ayaa shirkaasi madaxweynihii iyadoo aan cidna ogin uu ku baxay, xataa madaxweynihii gogosha dhigay isagoo maanu soo sigootay. Xaqiiqda marka waxba qarsarmayn. Madaxweynihii gogosha dhigay Axmed Qoorqoor xataa muu oona waa baxayaa si maartay qarsoodi ayuu madaxweynihii waqtigiisi dhamaaday ku amba baxay. Halkaas ayaa xaalku hadda taagan yahay. Hase yeeshee waxaana si wanaag ah in shantii madaxweyne dowlad goboleed ee Soomaaliyeed ay halka joogaan shirayaan. Aanu la filayno in wax wanaagsane oo ummadda Soomaaliyeed anfaca ay ka soo baxaan. Cabdirasaaq Cabdullaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, Telefishinka Caalamiga ee Saab.